أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد موقع عصبتهاي مع السند. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعلن سيد ميديا وين السلامي معي وحلي هذا عين كسواي ودن كندا طرنطو معي وحلي هذا اسماعيل الظاهر وحلي لا هاي وأنا هاي أنا أسمي إنك هلا كلمة دوكا حكى لي أنت أسوي ورك أيو وهاي ليش يا جاي نو يو واحد صار وضنك وهو شيء دان على سين مدي ورك أيو كنت بيجي أتاز لا ولا رح يتم مسلتين واحد وضنك صار وهو شيء دان لما تدا صعطة موضوعها لما تدا تبدأ جويس كتوجة تبدأ جويس كه بلده وهو شيء دان واحد ما أنت كصعدة قرآن أما كلمة دوكا صعدة واحد مسلم قاطو ni ajaya tagaato hadda gaar qaata maahan caruurta iyo maatada iyo odayaasha iyo waxa la soo qaayo ninkaas waa galaha oo meeshaas yimid waxa ku filnayd in loo diro odayaasha oo lala garan dheeraan dhiriyo wuxuu rabo la yiraahdo war maxaad rabtaa oo hadda soomaali qabiil baqaba tagtay la isku diro war meesha ma kaga guurnaa oo meel kale aan tagnaa mase waa soo xalinaysan horta ninkaas intaas ugu filnay ma noqon sidii ma noqon raggeedii ma helin nin waxaalii or madaxa taash loo shura or madaxa taash loo shura wuxuu or madaxa taash loogu xiray tacadi weeyaan or madaxa taash loogu xiray waa tusmahabow waa run nin madaxa taash loogu xiray or madaxa taash loogu xiraana helay galmudu helay boqolaala dhaawaca iyo boqolaala dhimasha waa ujeedaan soomaaliyey haday tahay reebel baabay reebel waa raggii cadowga in la daafici lahaa oo dhan walba ka geli lahaa oo aad ku faan lahaydeen wiilka maanta ninta wiilka amxaar hor joogay weeye wiilkii yaar hor joogay weeye wiilka cadow hor joogay weeye hafeerineen xurgufta xuna dhexdiina waa or madaxa taasha loo suuray waa tusmahabow baana helay ninka suuxsan oo fadhiya xamar ama qabiilka cadnimahayo oo farmaajaah iyo qoorqoor soomaaliya inta joogaa rajamale war si isu gala oo ninka ka cayirsha meesha qoorqoor laleeyahay galmudu oo adigu ba kala badbaada dowlad allah keena dowlada ma muuqate kala badbaada odayaasha haweeye oo maamulba guri ka qadeeya waxaad hor socdo oo ku taliya ha la weeraro nimanka subaglayaala wiilasha lagu baabaasho war subagle waxaa ku filan afar oo tagto yar war subagle maas adduunka dhamma hal mar baa suu kala tagnabs waa naga tagaysa dadkii meel subagle dadkii waa aqal badan kamaan xoog badna waa lala garabahaya odayaasha xabar jooga oo hawiyaha sheegta oo inkaarta ku dhacday ilaahay asbada ku riday oo waayeel malasi ceebeed barta waa maanka laga qaad oo xaad ka mid yahay oo kuwa ka darb een jacaysadeed ka mid yahay oo ka mid yahay adigeeda shaloorigi wixii la mid ah iyo ragga yaani kala seeri maxaya gaar u arsaaiyo wax inkaarta ku dhacday horta asmaa dhacday hawiyad dembi buu galay dembi buu galay dembigii baa ilaahay ka jeebahayaa waa barki waxaas alla kuma salladeen qorqoor alla kuma salladeen odayaasha alla kuma salladeen kuwa xalayna iswagla alla kuma salladeen in maa sagaal iyo boorta hawiyo duceeya oo habargeer u duceeya habargeer u duceeya dembi badan bay gasho waana og magaarta loo duceeyo dhibaatadaas maanta subagla ha la iska qabto ninka suuxsada shaaribada madowesto meesha fadhiya oo shaydaanka oo sagaal ula soo dirana doorashadeena maaqaaya tartankiisa labadeena wuu shaqaal wato midka dheer furriyaha weyn oo laha shabaab bahaajir labada shabaab bahaajir midka xoro xasan kale weynka eel maadeer ayaa yaa soomaali laga soomaali yaa soomaali laga tashan war waxaad war waa nimanaysaan orgada laba mitrayn isugu haya war waxaas waxaa ka sugnayn ilaahay inta taqaaniin oo rasuulkiisa taqaaniin midkaas waxa laga sugnayn halaga ayrshi meesha boqol haday dhibata waa ma noolaan ma hal waa baabaanay ninka hal ayrshi oo qorqor hal ayrshi wixii dhamaan hal intee war wax waa lagu diiday sawaanimo waxaa lagu diiday warku waa noo aka warqoor waxaa warku aka inuu isku diro iyaga odayaasha wax kuwa faruuryaha weyn wariisiirada waa caloolaha weyn leh caloosha laga soo jeexo le wasiirka waxaan ahay war faafinta waryaaqa qabatay caruurtaadii baa qabatay walaalkaa baa qabatay soomaali baa qabatay wiil garabkumaa baa qabatay waxaad yeelaysaan warkii yaana badan warku way u badan yahay laakiin meelaan ku duqomahaye calan sidii me olaad codkayga gudbiya hadda waa muslimtiin ha laga tashado nimankaas soomaalinimo sababa wado
سنان نوا صعبا وغضو مامور صعبا وغضو دول نوا صعبا وغضو واركات تشهد واركات تشهد ويا المودن ويس وحلوان دمي سوال وحلوان دمي هالمود هالوغاد ويس وحلوان دمي سوال لو ما انتو سبقلا وحون دمي دفل اقرب مشاري نكس وحسان وحون دمي قرقر سوال وحون دمي مقراتي سبقلا وحون دمي تاتكاس وركات تشهد وارين كارين خود عالي وانا يالا خونا موهم مو الله مو سيديق الحين وأروح حكيت أشوف سوالي أنت وسود ذاتان وأنا أنا حبدا من مريدين اسمه الدلين كوري ماش هديك هذا مقابلين هاي هذا غرغر هاي هذا سوق لو بسكت هاي غرغر خبطة سام وصد ولا يا ملك شارب ما حمر شو ما هو بنتو لو بقول قدر سيسو ودي أشوف قايمين هاي أنا كاسا وكدر غبط جيت سلك حتى لقي قريب مع البخ بوحد وركاس سلك كجوي وشارب سلك كجوي وفرماش اللي كان شيء شارب ده بدو الدلجة أو سوق صار دلاج على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام أي والله أنا سيد ميدي عضو مصادي لكن لما بفرن والرجال هرتوا حال هاي رئيس وسارة رئيس وسارة قرقر وحال يردون أقلية لو قياس كدرس وهذا وضركتين فرماجو مدوبي استقالين حيستك على الدنيا ورول ما ركتنا يوا هوب لسكر هري أو إنك سومالي وين هنكا بن إذا ما دوري لا هري أو لوشوي لوشوي ما ركتنا إن مدوبة ولا لي مدوبة على سود له ما ركتنا يوا أنتي إذا لا كوري هالكان للي بوساس دري على سود له ورمح ورمح دمير كده كقاعد وريع دقيست حبيو كارهان هراب واد سحرنتين سحر بعد عنتين واد سحرنتين ما فيو بدينا وحنك أصنايا وداددة وحنك أصنايا علوم ده إني قرآن أخرستان قرآن إني أخرستان قوة وسحرين ما لحد إذن والله سحرين ووح سحرا ووح اللهين قرآن ووح وحنا جرنين ورحل قرآن الله أخرستو ورقرآن الله أخرستو ورآيدة إلهي الله فوسكرو والإلهي الله خصكره والآية كرسي نمان كان هلقو أخري ورنمان كان إيشادين أي وطان هلقو أخري وقران آية الكرسي وهذا وحوى أبي أحمد تكري بكدوري والهيرك تكري حوار قدر بباسك تكري قشي تكري وحلو أدك سيك وحب تكري ما أنتنا مع الكل لو أدك سري ولا بابي كون قرقرك وحنا شيء سين حتى يروس وسارهن يك حتى ولا بابي أنتونا أخيرك مر الله مركي كون خلا لك صوبه أي على سو قدوم دونا تكري مركي لسو بابي الله وصه نقضي كل هرودين كها كوي بقى للعي واد مقريسين واد أجودين في واحد كفير سنين كل مال والأخباره مركا إلا بابي واد مقريسين أولو لوسو غلو بيها هي بدها مركا ايا قال لي تاسي سوغيان هرت قرقور اي ريزو سارا كتالي ودنك الا له وحبو تاليا اي وحبو ودن دن كو دين كو دورشون كو داغول ما حد دورني يا كو دورنا ما حد دورني ددك هادي با دمانايو ديارات دد او دابوليسان او لينيسان او شعبك با ليسان ياد حكوميسان ياد حكوم ورهيد قران صار باي وبانيو وداددا wadaadada dagaalamayo ee diinta haysto diintina hoos kala diintina hoos kala kuwa shayaadin idinkoon adkaarta ku akhriyay dagaalka hagelin adkaarta ku akhriyay dagaalka hagelin waa shayaadin allahu akbar na ku gala kuwan waxa weeye diin islaam ee diin gala waxay haystaan malaha way iska socdaan way cabsan yihiin wal dhamaantood way sixran yihiin nin dalkiisu iyo meesha uu dhashay diyaarada lagu daabulay oo ka hadlaynin waa wali wax la arkay ma waa wax wax la siiyay waa dadkan marka raisul wasaaraha ma joogay waxba buu isku maalmana isbabootinin maalmana wax alla wuxuu laga rabayaan laga sameysanin wuxuu yahay malah waa haya raac kolba wixii loo soo dhigo kolba wixii go'aankii loo soo la siiyo iska raaciya marka كان رئيسه وسارة ما نقضه كان مدحوين ما نقضه وين بابيين سيدان نادي هران نورون حانو سنقط قابي كوحيت كان نادي قابي كوحيت يادا نادي اني والبميل هستي بوس سودي يلحو وكم مديحي عمر فرش وكم مديحي حقاس حانو سنقضان ورهادة حانو سنقضان وشيخ شريف
oo asagana maraykane haduu rabo soo noqdo war xasan sheekh haduu rabo xasan sheekh waa ka roombo kulligoodba xasan sheekh soo noqdo war kuwan allah naga dulqaado kulligood habeen madow ilaahay naga dulqaado meesha ka imaadeen allah ku eliyo meel daray ka imaadeen caruurahoodii wadanka ma joogan caruurtii dadkii masaakiinta wadanka meel ay aadaan ayn lahayn lacag meel ay ku aadaan diyaarad ayn lahayn bay baabi'inayaan ilaahay ha naga dulqaado kuwan hadise khaasatan odayaasha habargidir iyo odayaasha hiraab kullu waxaan leeyahay khaa'imiin baatiin dhammaantiin khaa'imiin baatiin garabkiina allah ka baxo meel xun ku dhaca bismillahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waxaa la yidhahdaa faadumo idaacadda si weyn baan u salaamayaa hadda ka horna waa in la soo xiriiro waxaan idiri sistamkiiyo waxa ii sheega inaan ka hadlaan rabaa adiga bil waa idin sugaya haddayna ka badnayn marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka gulmida ka socda sunna aan jamaaca waxaan leeyahay guuleysta guuleysta ha baqanina gurigiinibaa joogtaan guriga hooyada ayaa lagugu gumaysan farwaaja wuxuu ku talagalay inuu hawiye askarteeda inta ugu dambeysa baabi'iyo ilaa kuwii waagii lasoo guray 80 ahaa oo layiri ka qadar baa laydin geynayaa ilatariya laga daadiyey markii ugu horreysay intii la wada dilay layiri birahay ka daateen kabacdina dagaalkii la geliyey etoobiyaanka qiyaamada ahaa cir iyo dhul meelay galeen la waayey gabadhii ciriyo ikraantaalin meelay ciriyo dhul gashay la waayey baabah beledii barb aarsu isleeyahay laakiin kuwa oo maraaxaanka ah iyo ma aragtay dhulbahantaha iyo daaroodka iyo waxaasoo dhan kayd buu ka dhigay waa u kayd laakiin bidmillaahi kariim kayd noqon maayaane adaa ku waayi doono karsiyoona daranana abriil markay duuleen waad ogeeday wixii ku dhacay haddana dagaal uma dirsan kartido waa la ogyahay marka askartii habargidir xalaad isku dhammaysay oo baabaha isku siisay fadhigaagaa lagugu imaanaa qoorqoorna 5 milyan baa ankoonka loogu shubay 5 milyanna waxa weeye waa kuwii doordooranayaa la siiyey waxaa laga dhaadhiciyey shidaalka habargidir dhulkeeda ku jirta adugu markii 50 meelood loo dhigo wax yaraa lagaa soo gaarsiina qoorqoora intaasay sugaysa qayrkaana doorasha u dareeray haddana inta ugu dambeysaa u dareereysa adna dagaal baad u dareertay a heshiis waa diida maantana heshiis baa diyaar u tahay meel xun baana kugu dambeynaysa bidmillaahi kariim sheekh shaakir macalin maxamuud shalaad qalad samayseen xaaf baad qalad ka gasheen xaqi xaaf baa idinku dhacay oo idin biilayay 3 milyan maalintii ugu dambeysay idin qaybiyo kenya ka keenay iyo sacad ka soo qaaday marka dhib ma leh xiliyihii nibaad dhiibteen erboorkii nibaad dhiibteen qayrlaada ayaa beer idinku daldalay 45 buruu inla joogay sacad gale buu galay habeenbarkiina waa ka guura galay saa wuxuu arkay inuu dhaqaajin karino nahnahdiisa loo jeediyo beentiisa marka waxa weeyaan ma aragsan maxaan ku dhahaayeen shalay baad qaldanteen laakiin nima reegaatihiin maqaldana waa qaadir rabaraxmaan maqaldana waa qaadir rabaraxmaan iyo rasuulkiisa suubana sala allahu calayhi wasalam iyo maxaan ku iraahdaay malaa'igiisii malagyadiisii marka airboor haddii lagaa qabsado waa lagu qabsaday marka taas waxay idiin keentay hab ciidan bidix ka oqoon airboor haddii lagaa qabsado lagu qabsay isbitaalkii madaxtooyada lagaa qabsaday isbitaalkii lagaa qabsaday waxaa lagaa qabsaday maxaan ku dhahaayey golihii shacabka lagaa qabsaday waxaa lagaa qabsaday ciidankii hal haweena intaa lagu faafay waa ogey diyaaraddu meelay ka degtay inaad weyday ay weyday idinku diideen maxaan ku dhahaa saleebaan diiday sacad diiday weligeed kuuma soo gasheen haddaada airboorka iska dhiibin qalad kuguu dhacaa intaa dhiman lahaydna waa dhiman lahaydo waadumayn wakaas marka nimankii habargidir xalaa laysku gooyey qoorqoor isku gooyey yaa qoorqoorow qayrkaa ka har qayrkaa ka har ilaahay baan kugu baryay waad ka hartay qayrkaa ka har qayrkaa ka har meel xunna kugu dambaysa odayaasha cayrna oo reer ayaalana qoorqoor qori caaradiis kuma ima waa ku faraxsannahay xukunkiisa iyo maamulkiisa taas waa mid kuu gooni ah laakiin cadhadiyo taagan aad leeda qoorqoor qori caaradiis kuma imaan qoorqoor qori caaradiis kuma imaan waa nin la doortay xoog kuma qaban waryaa odaya miyaana ilaahay ka baqeen bootada aad nimanka u hanjabayso sheekh shaakir iyo macalin maxamed xudintooda gurceel iyo dhul samareeb iyo dhul cayr ku duugan
gurigaaga hooyo ayaa lagugu gumaysan yaa lagugu gumaysan ah yaa lagugu gumaysan waad guuleysanaysaan guuleysta gacan sarena noqdo guuleysta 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 wallaahi inaanan marna isdhihin oo alle igu ogyahay askari nin habargidina baa intuu xabad qaado waxaa la leeyahay waa dhoodhooban yihiin meesha ku weeran gurceel bay geesaha ka fadhiyaan never ever inaanan isdhihin xabad bay ridayaan ahmed macalin fiqina ilaahay waxaan kuu baryay rabbi waxaan kaaga baryay khayr inuu ilaahay hareerahaaga iyo hortaada dhiga goob goob dhashay sharafle sharafle sidaa ku adkayso taariikh xun ayay cayr u noqonaysaa nin sacad siciidoo xilkii iska daliiqay isagoo wasiir ah yaa lagu duulin iska celiya walaalayaa idiin ducaynaya ducadeeda ilaahay aqbalaa iska celiya baabi'iya walaalayaal warka ii gudbiya waana mahadsantihi asalaamu calaykum asalaamu calaykum waa anigiyo soo noqday dagaalka ka socda gurceel oo 56 dowle oo soomaaliya 92 soo gasha camal intaasoo dowladood laisugu keenay baalanbaro tixsi dooli kadabshiir dooro luwaay balaayi oo dhan magacyadaas ciidamadii lahaay oo dhan ugu weyna ay galeen laakiin waxaa la yidhi doqon aan wax ogeyn ilaahu waa cadaabinaa la yidhi doqon aan wax ogeyn ilaahu waa cadaabin meeshan waxaan kala hadlayaa nimanka dowladda ku jira hawiye meeshan waxaan kala hadlayaa sunna wa jameeco nimanka sheeganayo qoraga wata faa'iidi maysiin ma ay faa'iidayaan macal kuwa waxaan la hadlayaa mucaaradka laleeyahay meesha iska fafadhiya ee quraacdooda cunaayo qadadooda cunaayo cashadooda cunaayo dadkii ay isirka la ahaayeen oo hiraab la sheeganayeen yaa ay soo qaxeen inta la qaxiya ah waxaa la geeyey muxuu ahay meelo aanan aqoon algii oo banaan cilla ah odayaal habro dad jiran umulo ilmo la geeyey ay ayakina quraac iyo qado iyo casho cunayaan mukayfyana ku jireen war waxaan ku idhi nimankaas maanta jaakeedka wata oo ninka ragga camal iska dhiga horta rag maahan nimankaas hawiya rag maahan habarteeday ka taha rag maahan hadday rag yihiin waxay dareemi lahaayeen meesha xabadda uga socoto iyo meesha diradiraha uga socdo ama xamar hoostooda ha ahaato ama gobol kale ha ahaato ama raas casayr ha ahaato ama raas kambooni ha ahaato keenyadan xuduudkeenna ah ha ahaato dadka jooga oo intaas mid wax dira mid ruufiyaane maxkamad u socda mid been sheega beentooda ay u soconaysa qaarna doorasho aadayaan qaarna ay leeyihin lacagtiyaa naga dhammaatee lacag doorashadu lacag bay rabtaa hawiyani oo bu aala ku baahan yahay oo abaar gaga dhacday muxuu ahaayeyto gurceelna laga qaxiyo dagaal uga socdo xamarna cajuuso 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 cimri siyaad barre ka hor baxday oo maxamed siyaad barre bixiyey oo ayag ku keensadeen ay 24 saac cunayso ay cunayso ee darishadihii markii laga soo xiray oo raadiyihii laga xirtay oo meel kasta laga xirtay oo bangigii laga xirtay oo wax kasta laga xirtay loogu soo micneeyay ninka tuug waa hawiya ninka la tuuga ee laleeyahay okay maslaxaan wadaa laleeyahay inaan ismasaaxno oon doorashada galno wax doorasho la yiraa ma jiraan wax la yiraahdo wax kale ma jiraan hawiye in la gumaadaa la rabaa kaasi mid afka kaala jira laakiin ulka kaala jirin waa buuxaa mid afka kaala jira oon ulka kaala jirin aa buuxaa hawiyena ma garto anoo naaga oo hawiyaana waa gartaa yaa midkii afka igala jira waa gartaa midkan afka igala jirin oo afka igala jira ulkana aan igala jirin waa gartaa hawiya ma garan waayeen ninkii sarayntaada naca ninkii sinaantaada naca sarayntiisa diid ma garan waayeen nacalada tulla caleenka ku dhacdee waxaa bakaara lagu dhex dagaala meel kasta qarax ka socdaa meel war hawiya doqonsana doqon war hawiya dadkaanu maahana maxay yihiin maxay yihiin
وأنا أنا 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 شيقال بلايو دتك مساكنتي جرير جريع قلوين اكو بابا قبل راس او ماشي اسكسماي كسوكيس قلعنا ولا قحنايا يا مركا شباب لو نقضي قارنا وا شباب من نس رنتي وديده انو اسقو سريو ربا وكو قصلا لكن اورك كاغ ما فرحتنو اورك كاغ ما فرحتنو وكاجد برسيه مركه وحان ربا وركي انا سوديدين دات كان فائده اليه مالي فائده بالكو برلمان كوجيرنا فائده لهن كو رئيس الوزراء ياش اهم فائده لهن كو قلمدك جوغان فائده لهن كو كرسي اس ايكو مدحوين يال سو مارين كرسي كلا سير ربا فائده لهن كو كلا او هوس جوغان فائده لهن كير خله او رشيغا ninkaas leeyahay roob la wax ka run badnaay male runtu ka hadlo hawiye cunaya jir ruugay marka waxaan dhihi lahayn walaalyaal anaga daarood aan u deyno kursiga daarood goligood ba ayaka xukumi jir kursigaan ha haystaan war kursi isuma ogolidina war wanaag isuma ogol war maxaa tiin dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.